xisbiga isbahaysiga isbeddeldoonka soomaaliyeed ee xiis ayaa xafiis ka furtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xafladda daahfurka xafiiska ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga xiis Cabdullaahi Ciilmooge Xirsi, mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, taageerayaasha xisbiga kuwaasoo isugu jiray qaybaha haweenka, dhallinyarada, culimada diinka iyo marti sharaf kale. Xubnaha ka hadlay xafladda daahfurka xafiiska xisbiga ee magaalada Nairobi ayaa soo dhaweeyay siyaasadda xisbiga iyo horumarka dimuqraadiyadda ka hirgelisa Soomaaliya, ayagoo sheegay inay guul u rajaynayaan xisbiga xiis doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan sanadka 2016. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan soo dhaweynayaa xisbiga xiis iyo madaxdiisa Cabdullaahi iyo ragga kale la shaqeeyo. Waxaan u rajaynayaa inuu xisbigaasi noqdo saldhigii axsaabta kalato oo midayna inuu noqdaa, rajaynayaa insha Allah. madaxdana u duceey arwaa ka baxay hadalkaas isaga axsaabtana ku xisaabtama. meel kale oo la joogi ma jirto waddankii dib ha loogu noqdo, ha la dhiso, ha la xasiliyo, ha layskugu tago. idinkana wax qabsada, axsaabtiinana wadda, siyaasadda nin kasta manifesto soo walay maan arki doona insha allah biidnillahi kariim. xisbigaaga iyo xisbiyada kale oo waddanka ka jira intaana soo nimaano higsiga 2016 waa inaan ka mid dhalinaa Soomaaliya ay gaadho doorasho ay gaadhaan. Guddoomiyaha xisbiga xiis Cabdullaahi Ciilmooge Xirsi oo gabagabadii xafladda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey siyaasadda iyo mabaadiida u degsan xisbiga. waxaan ka horreeya madan dalka in lagu soo dabaalo nabad, waxaan ku xigtay cadaalad iyo dib u heshiisiin dhab ah, waxaan ku xigtay fulinta xoojinta sharciga dalka. haddii mas-uulku go'aano fiican uu samayn karaa, laakiin hadduusan implement garayn, hadduusan fulin, hadduusan xoojin sharciga, go'aan qurux badan oo la qoro waxba maaha macnaheedu. xiis waa xisbi isbeddeldoona, waa xisbi ku tashaday eebka sakow dadkiisa iyo dalkiisa khayraadka ku jira in uu muxuu ahaayey oo ku talagalo ku horeeya muxuu ahaayey sowadimihiisa oo dhan dibad iyo gude shaquu abuur ugu sameeyey dhallinyaradiisa muxuu ahaa karaamada shacabkana uu dib ugu hanto. waxaan rabnaa markaa in aad waxaad leedihiin cid walba idin ku jirto, ganacsatadii, dhallinyaradii, qof walba rool ayuu qaadan karaa. dumarkii waxaan rabnaa inaad ku soo bixitaan xisbiga. waxaan doonaynaa inaad nasaxdaan oo nala talisaan. waxaan khaldamaa xisbiga xiis ayaa hore xafiisyo uga soo furtay dalalka Maraykanka, Denmark iyo magaalada Mombasa, iyadoo xarunta xisbiguna ay tahay magaalada Muqdisho. Awees Maxamed Nuur, Awees Foday, Telefishinka Caalamiga ee Universal, Nairobi.